qorsheheedii ah inay ka jawaabto weerarkii dhowaanta lagu qaaday waxaa la sheegay iraan in ay heshay nidaam difaaceedka casriga ah ee wadanka ruushka uu leeyahay isla markaasina uu soo gaadhay israa'iilla xogtaasi ay ogaatay waxaana suurtagal ah in israa'iil ay joojiso amaba ay dib u dhigto duulaankii ay doonayso ina iiraan ay ku qaado faahfaahinayanu kabxinoon haduualladmo dhinaca kale dagaaladii ugu qharhaadraatan iyo intii ay bilowdeen dagaalka dhulka ee u dhexeeya xisbullahi iyo isra'iilaya وفرت لبنان كانت تتعب على ان يكون لدينا اذا مدى اسرائيل او الله اولاد سيدا او حقل جيء حزب الله او سيدوك الله إسرائيل يدو غيبة كود شيء مسؤوليين سرسرة أو حزب الله كاتر سن إن كستوان سي رسمي الله عدين بلس أحال شاقي إن حليد كودي ولمي أحاكو جرا نكي لدونا يي إن لغو بدلو حاسا نصر الله إسرائيل أيا نحق شيء مسؤوليين سرسرة أو حزب الله بلس دين عطلوك إسرائيل ولغو عذابي فافا هنا يانا رمح سيوطن لغي استيال كب حندو تاريخ دو واحا يكو بيغان اكتوبر سنة دلبة دكوني يافر يلا باتك وانا هبين نمو أحادا كسو دوادا وركاس أو فافا haddii dhegaystayaalaynu ku horreyno bariga dhexe xiisad aad u xooggan ayaa ka aloosan taasi oo khatarteeda iska le cid walbana indhaha ay ku hayso ayadoo bariga dhexe uu wax badan dunida ugu fadhiyo oo aad u muhiima islamarkaasina nolosha iyo isbedelka cimilada iyo wax weyn ay khatari ka iman karto haddii uu holaacu ku sii socdo bariga dhexe xaleyto ama niskii dambe markii waa beriga uu soo dhowaa ayaa ciidamada isra'iil a isku dayeen in gudaha ay u galaan koonfurta libnaan waxaana halkaasi ka qabsaday dagaallo aad u khadhaarh sida wararkii u dambeeyey ay sheeghayaan ee warbaahinta caalamigaha al jaziire iyo xogaha kala duwan ee ku saabsan dagaaladaasiba ay werinhayaan ciidamada isra'iil waxay kusoo dhowaadeen sida la sheegay magaalada aldays lagu magacaabo halkaasi waxa ay kala kulmeen iska caabin aad u xoogan xogagax waxaana israa'iil ay sheegtay in tobannaan askari ay dagaalkaasi saaka iyo maanta gelinkii hore socon hayey ay uga dhinteen waxaana ugu dambayntii la xaqiijiyey in ciidamada israa'il ay dib halkaasi uga laabteen waxaana la arka hayay diyaaradaha israa'iil oo gurahaya meydadka iyo dhaawaca iyada oo dhimasho iyo dhaawac tiro badanba ay soo gaadheen waxay sheegtay israa'iil in ilaa iyo toddoba sargaal oo sarsare ay uga dhinteen dagaalada dhinaca dhulka ah ee ay xisbullaahi kula gelayso koonfurta waddanka libnaan iyada oo tiradan saraakiishaa aysan ahayn kuwa xalayto iyo maanta dhintay oo keli a balse qaarkood dhinteen dagaallo noocan oo kale ahaa oo laba maalin ka hor isla deegaanadaasi iyo kuwo kale oo ka baxsan ku dhex maray xogoga xisbullahi iyo ciidamada israa'ille isra'il ayaa iskudayada tirada badaniay ku doonayso in si rasmiga gudaha ay ugu gasho libnaan ilaa iyo hadda ku guul daraysatay waxaana ay u tahay raaxo xoogaga xisbullahi in <simitation> dagaalku uu dhinaca dhulka ahaado balse awoodda isra'iil ay leedahay ee rasmigaa ayaa waxa ay tahay <simitation> dhinaca duqaymaha cirka iyadoo taageero buuxdo oo rasmiga iyo gacaan dhammaystiran ka helaysa xoogagga dibadda ee reer galbeedka maraykanka iyo waddamada kale ee xulufada la'a waxaana lagu caawinayaa israa'iil noocyada diyaarado ama hub ee ugu dembeeyey ama ugu khatarta badana israa'il waxay u aragtaa dhinaca dhulka in dhibaato xadaafa ay kala kulmi karto waxaase dhinaca kale ay u aragtaa haddii aysan dhinaca dhulka ka soconin oo aysan qabsanin magaalooyinka iyo deegaanada

kaza ay u galeen ee ay uga dagaalamahayaan ayna mustaqbalka u doonayaan in ay la wareegaan sidaasi oo kale ayay ka rabaan oo ujeedada biyo kamadhibcaanka ee rasmigaha sidaasi weeye hadaba dagaalkakharhaadhe maanta gelinkii hore ilaa iyo xalayto soconhayey oo ahaa kii ugu kharhaadhaa taniyo wixii ka dambeeyey abada un iyodii dagaaladii dhex maray xizbullahi iyo israiil ayaa magaalada maldes magaalada aldes lagu magacaabo oy doonayeen inay gaahaana dawadaan magaaladuna xadkay u dhowdahay ay aad ugu guuldaraysteen kadib markii iska caabin adag ay la kulmeen waxaa kaloo caqabad ay sheegtay israa'iil in ay ku tahay inaysan haysanin ciidamo iyo sidoo kale hub culculus oo ku filan markay noqoto dhinaca dagaalka dhulka ah warbaahinta al-jaziire ayaa waxay baahinaysaa in isra'iil ay si rasmiya u sheegtay in aysan haysanin ciidamo xiligani ku filan oo dhammaystiran in ay si rasmi a uga weeraraan dhulka waddanka lubnaan kooxaha xisbullahi ee ku sugan waxaa kaloo sheegtay israa'iil in aysan haysanin taangiyo ku filan taangiga ugu casrisan ee israa'iil haysato ayaa la yidhaahdaa mirkafa saaka dagaalkan khadhaadh ee dhacay xisbullahi waxay xaqiijiyeen in ay hubaan gubitaanka mid ka mida taangiyada mirkafa oo soo tallaaba hayay isaga oy sheegeen in uu kusoo wajahnaa ama meel ku quman uu ka soo socday magaalada lagu magacaabo aladisa oo iyaduna ku taala koonfurta waddanka lubnan waxay sheegeen gantaalada la hago mid ka mid ah in ay taangiga mirkafa ay la beegsadeen uuna taangigaasi sidaas ku ololay taangiga ayaa ay sheegeen in a u qaado ilaa iyo iyo aaaa askri balse ayagu aysan hubin ama cadayn karininta askri ku jirtay balse ay xaqiiad tahay taangiga gubashadiisa ayna taasi cadayn hayso in wxi ku jiray tiro ulekaaba ay ayaguna ku dhex gubteen iral ciidamadeeda ayaa ugu dambayntii dib u laabtay ayaga oo xuduudka iyo dhulkaasi isku ballaadiyey ana ka fashilantayqorsiguaa usooglaanahaawadnanhaddaba <muchas> arinta kale khatarta waxay tahay isra'iil waxay geysanaysaa duqaymo aad u xoogan kuwaasi oo waxyeeladii ugu tirada badnayd ay ku gaadhsiisay mas-uuliyiinta iyo kaydka ururka xisbullahi israa'iil waxay ku guulaysatay in ay dhex gasho mas-uuliyiinta xisbullahi xataa waxaa dadka qaarkood ay sheegahayaan iiraan lafteeda in ay ku yeelatay jaajuusiin waaweyn jaajuusiintan waxaa la aaminsan yahay inaysan ahayn dad bannaanka ka iman haya balse ay yihiin dad calooshood u shaqaystayaal ah oo la gatay isla markaasina ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare waxaa la sheegay in israa'iil ay duqaymo ku dishay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka xisbullahi haddii aynu wax yar eegno xisbullahi waxaa la aaminsan yahay hubka ay haystaan iyo awoodda milateri ee ay leeyihiin in uusan haysanin inta badan waddan ka mida waddammada africa ama waddammada carabta ee ku yaala bariga dhexe waxaana lagu sababeeyey in mid walba ay meel kaga taga hayaan xisbullahi waxa ay haystaan ee ay adeegsanhayaan iyaga iyo iiraan toodaba markaa la israaciyo waa wax iyagu ay soo saareen inta ugu badanq ki ba sagaashan ka badan wax hooduuna waa wax ayagu kontaroolkiisa iyo isticmaalkiisa gacanta ay ku hayaan eema ah wax dhinaca kale lala haysto waddammada carabta gaar ahaana sacuudi carabiya iyo imaaraadka waa ay haystaan hub ay soo iibsadeen oo reergalbeedka ay ka gadeen ay ka soo gateen balse israa'iilkulama dagaalami karaan hubkaasi hadday diyaarada noqoto haddii gantaal la noqoto iyo haddii wax kasta oo la adeegsado ay noqotoba sababta oo ah

ayna sida, Balsay, kalin. Kalin. Ba, sida iran, wohoadu, woha, Shaka, ay doonaan u isticmaali karin balse ay u isticmaali karaan oo keli a halka ciddii ay ka soo iibsadeeni ay raalli ka tahay in ay u isticmaalaan marka uma isticmaali karaan xisbullaahi oo kale haddaba sidaa muuqata xisbulaahi iyo iiraan waxoodu waa wax iyagu ay iska leeyihiin oo shaki aysan ka qabin inta badan inaad laga fadhiisiiyo taasina waa mid ka mid a guulaha ay ku dagaalami karaan xisbullahi waxaa ayaga u fiican oo abaal ay ku qabaan dagaalka dhulka ah laakiin duqaymo aad u badan oo xadda ka baxsan ayaa ay la kulmahayaan kuwaas oo lala beegsanhayo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururkaasi xisbullahi xisbullaahi waxaa la xaqiijiyey in uu lumiyey xiriirka ay la lahaayeen madaxii golaha fulinta iyo sidoo kale hogaamiyihii la filahayay in uu jegada ugu sarrayso ee xisbullaahi qabto ee lagu magacaabayay haashim sayf al diin ka dib markii ay israa'iil habeenkii jumcaha duqaysay goob ay ku sheegtay in ay tahay xarunta sirdoonka xisbullahi oo ku taalla deegaanka la yidhaahdo marija oo uu ku sugnaa sayf aldiin iyo hoggaamiyayaal sarsare oo ka tirsan xisbullahi iyo ciidanka ilaalada kacaanka iiraan sida ay ku warantay warbaahinta al-jazeira warbixinta ayaa intaasi waxa ay ku daraysaa tan iyo markii ay duqayntaasi dhacday diyaaradaha dagaalka ee israa'iil ayaa si joogta agoobta u duljoogay iyaga oo beegsanaya gaadiidka gurmadka deg dega a iyo kooxaha samaataa bixinta taasi oo u muuqata in ay israa'iil doonayso ama ay ka hortagayso in nolol aan lagu gaarhin qof kasta oo ku sugnaa goobaha ay duqaynta ga geysatay tani waxa ay saro u qaadaysaa xaqiiqnimada in israa'iil ay gaadhay haashim sayf aldiin oo u geeriyooday weerarkaasi dhabtii marka la isweydiiyo waa xaalad yaab leh sida ay israa'iil u beegsan hayso hoggaanka sare ee ururka xisbullaahi waa xaalad aan horay dunida looga diiwaangelinin urursidani oo kale madaxdiisa loo beegsado waxyeello intaasi wa, la eg oo dhinaca korka kaga timaadana ay gaadho haddaba waxaa cad oo la isku raacsan yahay israa'iil in ay iibsatay in badan oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee ururka xizbullahi amaba tiro muhiim ah waxaa xataa dadkii qaarkood ay sheeghayaan in ay jiraan kooxo ayaguna dhinaca iiraan xataa xidriir laleh amaba dawladda iiraan ka tirsan waxaa soconhaya xidhxidh badan oo dawladda iraan ay wado xisbullaahi laftooduna ay wadaan oo dadka laga shakisan yahay dhaqdhaqaaqyadii ay sameeyeen waayihii u dembeeyeba la daba socdo xataa xasan nasrullahi oo la sheegahayo inuu jiro qof salaamay xiligii ama maalmihii la dili doono oo iyada oo ay dadka waxfalanqeeye iyo dadka aqoonta ule dagaalada noocan ay sheegayaan in uu jiro qalab qofka gacanta marinhayo kaasi oo xidhiirh laleh cida wax raadin haysa islamarkaasina haddii dadka gacanta ay isku salaamaan lala soconhayo qofkaasi la salaamay ilain isagaa loo dan lahaaye ee qofkii gacanta wax ku lahaa uu salaamay meesha uu joogo Halka iyo halka uu marayo daqiiqad meeshu fadhiyo laba daqiiqo halkuu fadhiyo ilaa shan daqiiqo toban daqiiqo labaatan daqiiqo halkii uu fadhiyana markaasi loo arkayo in uu shir ku jiro oo madax isu timid ay yihiin islamarkaasina sidaasi lagu beegsanhayo haddaba madax badan ayaa laga beegsaday ururka xisbulahi sidaasi oo ay tahay awooddii ciidan ee xisbulaahi weli waa ay jirtaa balse kurkii iyo sistamkii hogaamineed ee isku xidhayey ayaa waxyeello aad u badani ay soo gaadhay intaas sidaas haddii dhegaystayaal aynu ku dhaafno xaaladda iiraan iyo israa'iil ayaa iyaduna ah mid adag israa'iil weli waxay ku taagan tahay in ay ka jawaab celinayso weerarkii xooganaa ee habeen saddexaad so lagu qaaday waxyaalada badanna ay ka soo gaadhay in jawaab culus ay ka bixinayso ayay sheegaysaa haddana waxaa jira khalkhal iyo cabsi ay israa'iil lafteedu dareemayso khalkhallada la dareemhayo waa laba nooc waa mid waxa weeye in dhibaatada xooggan ay saamayn aad u badan ku yeelato bariga dhexe ama boqolkiiba boqol dagaalku uu fido oo xaaladu ay islo olosho oo bariga dhexe iyo caalamkaba xaaladiisu hawada

iyo nidaam difaaceed uga imaaday waddanka ruushka oo xulufo dhow ay yihiin sidoo kalena ay heshiis kala saxiixideen ah sistamka amniga amaba iskaashiga dhinaca milatariga waxaa israa'iil ay ogaatay oo qub tidhi oo u xaqiiqowday in ay jiraan gantaallo ay iiraan haysato kuwaasi oo nidaam difaaceedka israa'iil uusan qaban karin haddii ay islahayd swxii lagugu soo rido waad qaban kartaa balse hadda ay ogaatay wax aysan qaban karin in uu jiro wax walboo dhibaatoyihiin ay ka iman karto xataa xafiisyada dawladda iyo goobaha nukliyeerk waxaasoo dhan lala beegsan karo waa khatar weyn oo ay ka cabsi qabto marka meesha aad wax ku ridayso waxa lagugu soo jawaabhayo waa in aad taqaano haddii jawaabta aad filan karto ay mid aad u khatar badan tahay walbahaarkeeda ayay leedahay halka ay israa'iil ka cabsan hayso haddii ay ka jawaabi weydo duulaankii iyo weerarkii iiraan ay kusoo qaaday in loo arkayo in ay fashilantay oo ay tabar gabtay oo markaasi la boobo oo lagu wada dhiirrado marka dhinac walba culays ayaa ka saaran waxaana la sheegay in uu jiro dib u dhig israa'iil amaba meesha kasaaris in ay noqon karto jawaabtii ay rabtay inay u jawaabto iiraan weerarkiid

sidoo kale gudaha israa'iil ee laftooda gantaalada qaar ayaa ku dhacay waana xaqiiqo in waxyeello ay geysteen waxaabase ka daran waxyeeladii hore ee ay geysteen gantaalkan aysan qaban karin ee ay ogaatay in ay iraan haysato waa mid ayaga u yaalla cid kale uma yaallo haddii aadan qabanin waagii dhoweyd oo haddana usan muuqanin qorsho aad ku qaban karto uuna adiga ku yaallo hadde dhowaan halkea ayuu ku dhici doonaa waa wax cabsidiisa iskale waana midda israil ay hadda xoogaa cabsida badan iyo warwareega looga dareemayo waxaa la sheegay wadanka ruushka in nidaam difaaceedkiisi hawada ee la oran jiray s afar qol ay iiraan ku caawisay amaba ay kala iibsadeen adigu uu soo gaadhay iiraan iiraanna ay ku xidhay oy ku diyaarisay goobo badan oo muhiim u ah waxaa la ogaa istiraaceen iiraan in bilihii lasoo dhaafay aysan wax jawaab ah

ciidkii ruushka ee s afar bqol la odhan jiray oo kamid a kuwa ugu casrisan ee dunida yaalla iyo kuwa yoga iyadu ay gaarka u leedahay waxaasoo dhan ayay diyaarin haysay oo hadda diyaarkii xaggaasi ahaa ugu dhammaaday kadib waa kii ay jawaabtay haddana waa kii maalinimadii shalayto ninka ugu sarreeya iraan ayatullah cali khumeini waa kii sheegay in جواب ايه فرح اللي اي بحين دونان هدي او سيس دو ان دولان كاسرائيل اسرائيل اي وادو ايا ساق او شاگي ان اي جرب تاينان هايان مر والبا خير فلاسيني وركن <applause> انتا سي ايو دوغيست يالكو ايه وحاين هدوان ليد مورا كن يبرنام كاليسو دن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته